dagaalka tukarraq baan ka bilaabi doonaa ee qaabku ku dhacay ina waad ii sharaxi doonaa oo dul istaagi doonaa waxa kale oo qodobada ku soo qaadan doonaa ee gooj cadan waan ka hadli doonaa qaniimooyinka iyo waxa la qabsaday waan ka hadli doonaa waxa kale oo ka hadli doonaa gaari ay sheegaysay in Soomaaliland qabsatay ee Probogaska aana waan ka hadli doonaa in gaarigaas dee la iska arkayo inuu ee fadlan barnaamijka sii wada shargaray like iyo love nasaara like iyo love nasaara way sii gudbiyo barnaamijka way waxaan dareemaynaa horta bal hortaan u imaado gaariga ay Soomaaliland ay leedahay waan qabsanay horta Soomaaliland iyaga laftooda dee runta ma yaqaana runta sheegisteeda bala ka hor joogta Soomaaliland inay runta sheegto yacni runta barashadeeda bala iga hor joogtaa baan maqli jiray ma garahan saa ay waxaad moodaa idaacadahooda ilaa TV-ga qaranka ilaa warbaahinta magaraasa qaranka Soomaaliland ilaa magaraasa afhayeenka kan hadlaya badana beenta uu ku maydhaabaan uu ku fooloqdaa beenta uu ku fooloqdaa ninkaas dhowr jeer baan eegay waxa uu ka hadlayo iyo waxa meesha ka dhacay xataa wax runo badana kama sheego waayo waxaan ku nacay waxa weeye waa ninka aan maalin qura oran ciidamada Soomaaliland baa ku weeraray maydhaafa waxa anigu waan ku nacay marka dhageysanayo war walba wuxuu ka bilaabayaa saaka waa lana soo weeraray ciidamada Soomaalilandna weerarkii lanagu soo qaaday ayaanu iska difaacnay suti gaashaan baan u qabannay ciidankiina dhirbaaxo kulul baan ku dhufannay waanan jabinnay gawaadhina waan furannay meydkoodiina waan qaadnay hadda waa subax walba waa every day every single day every minute yacni mar walba waxaasu ka hadlaya macnaha aniga waa lana soo weeraray iyagu markaa waxaad moodaa inay meel dee joogaaro iyagunbaa lasoo weeraraa iyagunbaa wax indhaha ku dhufta iyagunbaa gaadiidka qabsada iyaga unbaa magaraansa wax jabiya cadowgu waa jabinay waxa weeye suti gaashaan baan qabanay waan eriyanay odayga waxaan leeyahay waxaan wax ka bedel way maqlaysaa fariintayga gaarsiiya waxa aad waddo wax ka bedel ciidankana sida afayn ugu noqon maysid ee beentan la arkayna beenta lafteeda anigu qofku waan dareemi karaa inuu wax ku dardarayo laakiin waxa yara wanaagsan wax yara macquula inaad sheegtaan laakiin kabaair been anigu kabaairta waa nacaba kabaairta waa kasoo horjeeda labada dhinacba inay kabaair sheegan maha gaariga maanta la qabsaday ee layna tusaya ee la leeyahay waa Probogas gaariga Probogaska ah waa gaari shacab uha ciidan ma wadan sarkaal kale magaraasa ma wadan ta kale waxyaabahaan la yaaba waxa ka mid a wuxuu ku leeyahay nin taliyaabaan qabanayo gaashaanle hebel baa la qabtayo baasaboorkiisina waa kan oo ninka maxaa baasaboorka ninka ciidanka ee dagaalka gelaya maxaa baasaboorka jabada u gelinay ninku miyuu dhoofayaa ma maraykan halkuu ku socdaa ninku ma wuxuu ku socdaa Muqdisho tagaya ninku mise wuxuu maleysiya ku socdaa maleysiya miyuu ku socdaa baasaboorka jeebka lagu sitaa maxay baasaboorkiisina waa kan ilaahay baad been u sheegtay ummadda ka fadhiiso beenaalaate ummadda beenta kada ummadda lugooyada ka daa dadka kuwato dagaalkaba waxaa ka daran beentan iyo lugooyadan dadka dhimanaya beenta la faafinaya mashriq iyo maqrib laga tuuraya ka daran mashriq iyo maqrib ee laga tuuray oo ku ilaahay cadaabaye maqaamicda magaraansa ay markii danuuga sallallahu alayhi wasallam magaraansa ay habeenkii la kaxeeyay ninkii beenta dubaha madax lagala dhacayay ee madaxiisu kolba markuu deel la kala falaydo haddana dib u soo sameysmay waa kaasoo kale way horta gaariga aad arkaysaan la idku dowqiyay anigu waan aqaanaa dadku markay jabaan anigu iminka waan bartay qolada jabta waan aqaanaa waxaan ogaaday bal idinku haddaan rabtaan inaad ogaataan ciidanka maanta jabay waxa laba arrin baa lagu ogaaday arrinka koowaad waxa weeye nimankaas maalinta buuqooda bata waxaan qabsanay waxaan samaynay ciidanku markuu jabo waxaa lagu yaqaanaa meeshii guuldarada waxay gelinayaan buuq iyo qaylo waxaan baa la sameeyey gaari hebel baa la qabtay waa la qarxiyey meeshaasaa lagu duulay marka cidba ciday ka qaylo badan tahay ee ka buuq badan tahay buuqa siraadanaya ee ummaddu ay yaabayso waa kan bahalkoodii kolba ee dhiyarkaan waa kan baasaboorkoodii waa kan sabaayadu waa tan nigiski waa kan keeshaligu waa kan anigu waan aqaanaa I know very good I'm very wise man nin magaraasa maskax laanay oo aad magaraasa waxaan fahamsan okay arrimahaas horta hadda aragtaan buuq badan hadda aragtaan iska fahmaa qoladaas iyaga waa lagu yaacay weeye waa lagu yaacay haddaad buuq badan aragto macnaheeda waxaad fahantaa in qoladaas maanta laga buulaystay oo la jabiyey si kale u sheegmayna okay way
arimaha soo asta qaran hadii de qofka buugiisu bato ee maal walba yiraahdo waan waxaan baan guuleystay qofarta maal walba guuleysta ma jirto every dog has a day wa maamahi barafada lagu dhigan jiray ay walba maalin bulay yawm lak wa yawm alayk wa yawm qayrak yani maanta adigaas kale waad guuleysanaysa qof guushu la dhalatay ma jirto ciidamada Soomaaliland guushu lamay dhalan ssc guushu lamay dhalan mar walbana khasaare waa jira ta kale waxa aan la yaabanay labada dhinacba dadka dhinto way qariyaan both of them both of them labada dhinacba way qariyaan dadka dhinto way qariyaan dhimashadu aad bay u badan tahay ilaahay doorto ma hadlo dadka dhintay dhaawacu waa badan yahay dadkeenna waxba looma sheego xataa imika waxa la joojiyay facebook tacsiyi la soo dhigi jiray waa la joojiyay xaaladu meel xun bay maraysa dadkan ilaahay cid u soo diro awantan awantu da shay maalo walba isdilaysa qaar ba horta dulmi ku socda inuu da dulmiga ilaahay de dulmiga qolada ka qabto way muuse iyo waxa ay wadaan dulmiga ay wadaan nimanka kala xaq dir baa la oran kara way hadaba waxa rabaa inaan falqeyn toos sameeyo fadlan barnaamijka like gare loofna saar sina gudbi way waxaan rabaa inaan si sax ah u hadlo horta gabadhida ay Soomaaliland sheegayso probogoskaas maaha gaadi ciidan maaha probogos dagaal laguma galo meel laguma weeraro xataa ciidan la oran karo madaxda wadatay waa been weeyaan marka gaariga ay Soomaaliland soo bandhigayso waxba kama jiraane dad shacaba oo saarnaabay ka dejiyeen waana isku soo sawireen mar dambale waxaasoo kale sameynna baasaboorka aad leedihiin hebel baa lahaala waa beentaasina qof dagaal gelaya baasaboor nama qaato cadarna ma iskuma buufiyo wax kalena qorqo isqorqorxin iyo waxaas ma yaqaano nagadaali waxaas waxyaabaha dagaalka dadku ay la yaabayaan baasaboor buu hebel sitay baasaboor baasaboorka marka ha ku socdo qofku maxaa isku tegaya marka meesha dagaal baa ka socda bay suu baasaboor u qaadanay waa laga yaabaa identity card inuu qaato ID card-ka weyna laga yaabaa inuu jeebka gashado oo hadduu dhinto lagu ogaado taa waa caadi laakiin baasaboor iyo fiisa iyo waxyaabahaas waxaan dhageysan karna ma naga ilaaliya beenta noocaas dadka dareenkiisa ilaaliya oo ma garansa wax xataa been soconaysa la kaalay meesha way tukaraq baan ka bilaabaya barnaamijka way tukaraq baan ka horeynayaa horta waa ogeydeeno daxalay toban anigii idiin sharaxay in withdrawalka ama dibugurasho xeelad dagaal ciidanka Soomaaliland shalayta waxay sameeyeen dibugurasho xeelad dagaal waxaanay ma garansa ay sameeyeen ruutkii iyo directionkii ay koor dilaayeen haddii laga adkaado marka tukaraq horta ciidamada Soomaaliland iyaga ka baxay shalayto si iskooda ay uga baxeen waxaanay ma garansa qabteen way ka baxeen shalayto way ka baxeen iyadoo aan ciidanka Puntland ka musaarin ciidanka magaraasi jabaahirtuna may soo gaarin aagaasba waa loo baneeyey iyadoo saddex ujeeda laga lahaa kow marka hore in magaraasa shaambad lagu dhufto ah inay dagaalka Puntland ku jirto in la cadeeyo oo magaraasa in la raado Puntland dagaalka ku jirtaa baryahanba Puntland waa la isku haystay dagaalka miyay ku jirtaa mise kuma jirto waa lagu dabaqay dadku way ku dabaqeen marka waxay rabeen in markaa shaambada ah dagaalka Puntland baa ku jirta inay ku dhufsadaan beesha caalamka way waxa kale oo ay sameynayeen baruudka ay ku baxsan karaan balan eegoodu magaraasa qorshooda koobaad muu ahayn magaraasa ay ciidamada Soomaaliland waxa qorshaha koobaad prioritize-ka waxay ahmiyadda siinayaan laascaanood inay qabtaan laascaanood inay qabtaan ayay ahmiyadda koobaad siinayaan maba siinayaan ahmiyadda koobaad tukaraq iyo waxa ma siinayaan marka tukaraq shalayto xeerad dagaal bay uga baxeen waxaanay galeen buuraha buurahay galeen buurahan aan idiin sheegay silsiladda golis meesha lagu dagaalamaya badanaa buuray badan tahay it's very difficult it's very hard aad bay u adag tahay in buuraha lagu kala adkaado it takes a long time buu qaadanayaa dagaalka buuruhuna waa la iska yaqaanaa dagaalka maadaama meeshan waayo laascaanood situated high Puntland bay ku taalla dhul sare ku taalla marka ciidamada Soomaaliland waxay galeen buuraha buurahay galeen xaalito buuraasay magaraasa seexdeen dee Puntland-na iyagoo ordayay meeshii soo galeen Puntland dagaalka waxyaabihii soo dadajiyey in ciidamada Puntland ay maanta ku jabaan dagaalkaas anigoo rabaa inaan xaqiiqda ka hadlo caadifadna ka hadlayn cidna aan u hadlayn anigu Soomaaliland uma hadlo cid kale uma hadlo laakiin runtaan sheegaa dagaalka maanta waxa ku jabay Puntland baa ku jabtay riisanka markaa idiin sheegay Puntland ay ku jabtay
شركة تيليسوم للي هي شركة تيليسوم للي هي مقران ساي تليفون كا وحو اللي هي تي بي ارس بولي تليفون كو وحكالو اللي هي مقران ساي سكورت كود بولي هي او دي مقران ساي ولا دقيستي لما وحال دقيستي رادالكا شركة تيليسوم اياب بحسي حكتا هالكا عيدان كو مريان عيدان كو نسيتو سيو دقيستيين ولما نكرر هذا فيصل بوتان أو نكي كده بي دربا حرا كل كل عدد ما تبطلان نكي كده بي وها يكحين كيسة أو نن صورنا مقرص هاي عدد وجودها أو بيش على جلك سو كذا صار ليش شيء وكوكسي حاجة أنا واسكا مركب واحد ليدي and رأوي دقيستين كورر كيو كود نمبر كود نمبر بوليو حني أو مقرص هاي سر أو مسكورت نمبر أما سيب كود نمبر ونمبر كسرتا مقرنسا رادالك ونمبرها لاستعمالها ونظام كان دا انجريز كوشا قيوي رادالك مقرنسا اي اميكا انجريز كوكا لي مركات اميكا تويت مقرنسا جوجل قريسو وحان يري جوجل قريي انتي عارنتنا بعضي مانتا وحان بالي ربا عروسي بالباريتان دادك وصوصنا دولة دا انجريز وقاب كوشا قيسو مركا اميكا مقرنسا اي قف عدانا اللا قبانا ايو قف عدانا مركو دنبي قلو one way number one ayaa la taabta macnaha waxa weeye waa qof aad macneed qofka la raadinayaa waa qof aad number 2 waxa weeye magaraas waa eeshiya afrikaanku number 4 kii soo galaan marka number isbi macaddu kale leey ay jinsiyadu kale leey marka code buu leey number marka ciidamada Puntland maanta inay dagaalka ku jabaan oo garuntii la og yahay in dagaalka si xun ay ugu jabeen marka runta laga hadlayo xaqda laga hadlayo waxa sababay kow waxa la dhageystay مقرن ساي تلفون كا رادال كا قعنتا وحا كلا لو لغيستي دمان فريما يسودر ايين ماشي عيدان كسو سعدين اوود عيدان كودا جوهين كا كسو قل ايين وحا صور نبال لغيستي وانا صوابتا مانتا دبوت لان او شالي تود دي قول قاد ديو يدو جوكتي ماشا مقرن ساي تكرق او هيستي با او لاغو بحينا دي مقرن سا بورهان الله قلي مانتا لاغو قبصدي قاديد بدن نو لاغو قبصدي إنك استوى الله دعوة حمل الصور دي بندقين وإنك كانوا ينو بين شيء يعني كل الجديد كو إلا نوري توم بشيء يرك هذه يسوق رعنا فضل يسوق رعنا هدو صدق حتوان جاري شيء هدو صدق حتوان جاري شيء معناها لح جاري أقول لك مقرن ساق قصد وين نين كانوا وقت هم يستوبه هدو صدق حتوان جاري ذي شيء معناها هو هدو لبيه توان ذي شيء واللي حوي بين تو خد الدرا نك الأفين كمقرن ساق عدم سمله لكن عينا كبتلان sababta ay u jabeen waxa weeye waa la dhageystay fariimahooda dhana waa la akhristay wax walbana waa laga sii ogaaday kadibna waa loo diyaar garoobay jidgooyana loo galay afarta jeena square baa looga qabtay waana sababta gawaadhida magaran saay looga qabsaday ee technicada looga qabsaday ee shirkadu ma aha waa Somtelwin shirkada Somtelwin anaga ma anagu shirkada Telisom baan masuul ka nahay wixii ku dhaca ee shirkada Telisom idin ku sameeyso noo kale لكن شركة دي سمتل عدة سكالة وقرانسة دابشيل باسكالة ودابشيل جروبين مركا إن تبكا وحيابي سيكوينسيسكيا كونسيكوينسيسكيا وحي تبكا كيالي مقرانسة اي وحي اللوران كرا وقايب كميدا ينقوان كرتا قايب كميدا ينقوان كرتا اي شركة دو اي دقيستي حقهي اي قد بيسي اي مقرانسة اي وحا صور لانسة اي سمانت دي شركة دا مركا مقرانسة تبكا وكنتي مركا اوكي تامرك كي ما دو ما معناها واحد اللي دقيسني ما سيمكارك ما سيمكارك دتك أي كوه لنا لكن واحد اللي دقيسني رادالك عيدا كاستعمالهم قعنتا رادالك يلا مقرنسة قعنتا مقرنسة إسكارسين تا لقوها الله مقرنسة نمبرس كلا عيدا كو وريك وريك هل كا وريك سو مقرنسة كاس فونيو كلا فونياس كاس اللي دقيستي رنتي جواديب بدن ولا جاب صدي لكن أنا وصلت حتى وكيري من قبعة ciidan badan kala deedad magaran saay la basaasay wala basaasay in markaas basaas ma lagu sameeyay taas waa taas waa waxyaabi magaran saay dadajiin Puntland ay dagaalka maanta ku jabto ay magaran saay xun ay ugu jabaan taas waa taas way qodobka markaa tukar qiimaado talabaad aan galay horta gaariga propogas kale sheegayo ma aha gaari ciidan ay saarnayn ma waa been taas been weeyaan de bentina way sii badanaysa anigu meeshan de inaan iskaba daayaa ma rabaaba inaan lif dambe baan soo gelin waayo bal inta runtu soo noqonayso runtii baa la leeyay qof run sheegayo xataa hal arin run ka sheegay ma jiro nin walba wuxuu leeyahay 30 gaari baan qabsaday
أنا قاعد كاري يعني قام جرس هاي حوق بنا يا مركل تبي وياي يا تبي يا والريال تبي يا اللي ده مجرس هاي ده كإلا وح وح معقول الله شجع ما نور بعض اللي ميت قولي سريسة ما نور بون قولي استه ما أنت نيت أصلا تبي وح قبصة هبلاي قاچ عدن دو شجع وياي أريما هنو عاصو كلا عرا وح يسيف وياي ليساون ده كنا وسكوس يدري سا ده كنا بنت عاصي يسيف عفين أيام أريما يحمان وياي هذا بس مالن ملها شاب كوكسو قارب عن يدنا ربع يعني دول استعجو ما دائما ده تي بوت لامب أنا تي بوت لامب لو قاعد تمعت بري بوت لامب والله جاي بريد يقول أنا يقولي ستان إذا عدنا سي سي نحن هذا وهذا ليس أنت أيام هذا بوردن سي شر قريب رامشك سي نحن هذا والله وهذا يا عاد فضل يا جماعة وحي هنا ترى إن حقيقة إذا صح حقيقي شيء يوحي شاب كيانا يوحى السلا صحراء dad badan baan wali wacay oo dad badan baan wacay weydiyay ma garan sawx u jiray marka een guusha hadii maanta la iska qaatay oo debutland maanta dhagaha lagu dhuftey idinku in badan baa dhagaha wax ku dhufareysayne de qaata baasha guldarada waa la qaata guldarada iyo maalinta jabta way la qaata ninka rag ah waayo dagaalkii darraad anigu waan igalaha waa ku jabnay halka waa ku jabnay halka waa ku jabnay tiktok aad aragtay maalin walba aan oo jab ka sheekeyaa لما كان مالن تعجبتان هتا ترى هذا محل لو شيء ولا شيء هذا ولا شيء وحل قرر يمشي في سبش مالما بدن مال شمري مالما بدن بع معكون أنا وده هي كده إما تاجري هي كده مالما بدن بيشبتي شوف كده ما شيء وهاي ما أنت مركز هذا شفتي معناها وحل هذا فيلير تيتشيز وسكسيس دعستوا عليكم برتا جوشة وورك سحلا وين مرت بطل المشا ما أنت اللي قلت بيه جديدنا لقى قصدي لكن جديد كوصل حيتهم لماها waxaan la sheegay badan ma aha laakiin ila lix gaari meelahaas ruuxan laga daay garacitaanka garacitaanka joojiyo blogi way waxa kale jira in gaari ay Soomaaliland ku soo dartay gawaadhida ay qabsatay oo magaraasay gaarigaasi waa been weyn waxa kuma jira gaariga magaraasay in Cabdi Bilaha ah ee Soomaaliland meelaha wareejinayaan ma aha kuway qabsadeen ma aha kuma jira in waxa weeye gaarigaas waxa weeye waa 2018 kii ayuu shil ku galay een aaga magaraas ay Puntland Puntland ayuu shil ku galay marka gaariga Soomaaliland ay soo sawireysay ee Cabdi Bilaha ah xilligaas uu shil galay een de gaari shil galay bil hore inaad hadana soo sawirto taraado ee gaarigana waa la qabsaday oo wixii aad qabsatay caadi ahayd maxaa been ku sii darto een de laguma aaminayo marka gaarigaas waxa kuma jiraan gaarigaas bay qabsan لكن قواعد ذكرى قصدين إن وانا صوب بدي يعني سير لكن وحنا كتير قاري سوقة يا دور قاري يوم قرن عبد الله لكن عبد الله اسمه كا مش هكو قرن ما هو بين كاسو كا هو كتير هو كتير ولا ينتد حتى صور كنا وصور دقوا حري قاري كان بري هروش القلي محل لسه علني هرتا نمكن هيجو وحنا كتير يهين تيك توك يو فيسبوك يو يوتيوب ك يو جوجل كوي كده مين صور هذه ما أنا بصور ملك رابي سوقاتها warraga ugu badan ee sawirada qaato weyn nimanka jabaahirtu aad bay fiican yihiin jabaahirtu badara ee beenta badan ma yaray qaanaano meelaha waxa ka soo qaata laakiin